kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa waxa lagu qabtay isla magaaladan. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa ololaha aragti wadaaga hiigsiga caasimadda. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale ayaa waxaa kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Hodan mudane Maxamed Axmed Antoobo iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaaqshiid mudane Axmed Xasan Geedow ayagoo halkaa ka dhageysanayay dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay kulanka ololaha su'aalo ay ka qabeen gobolka Banaadir iyo sidoo kale sida lagu horumari karo gobolka Banaadir. Su'aalahaas ayaa waxaa ka jawaabayay labada gudoomiye ayagoo matalaya dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale ayaa marti sharafti munaasabadda ka soo qayb gashay hadaladoodii ay ku xuseen inay laftirkooda dhankooda ay diyaar uga yihiin sidai uga qayb qaadan lahaayeen horumarka magaalada Muqdisho. Waxaa caawa farxad inoo ah inaan kulankan iskugu nimaano, kulankan oo cinwaankiisu uu yahay aragti wadaagga hiigsiga caasimadda 2017. Marka reer Bristol waxaa farxad u ah inay maaragtay sharaftaas ay qaataan inay naqdaan kulankii ugu horreeyay aragti wadaagaas ee dibadda dalka ka dhaca. Waxaa mar labaad farxad inoo ah in wadatashigan iyo programkan ay nala joogaan maantay laba gudoomiye oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah. Waa gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo oo wada taqaaniin. Aad aan ku faraxsanahay inaad na dhex joogto maantay, kusoo dhawo mar labaad magaaladaadii. Waxaa kaloo nala jooga gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Maxamed Axmed Geedow. Marka waan ku faraxsanahay mar labaad magaaladeedii inaan dib ugu soo noqdo. Ujeedaan quruxda badan horteeda fadhiyana aan dhammaan qof walba mansabka halkan uu ku fadhiyo waxaan rabaa inaan idin raado mahadsantihiin. Waan idin salaamaya mar kale. Programkan ololaha aragti wadaaga hiigsiga caasimadda 2017 aragtida muqdishaawiga qurbajoog ah waa program consultation ahaa oo maalmo bilo dhan soo socday gobolka Banaadir ka socday 17 degmaa lagu qabtay. Waxaa la aruurinayay muxuu ahaa xogta ku saabsan dadka magaalada degan waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin, haddana noqoto dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan arrimo bulsho. Qofka muqdishaawiga ee dibadda jooga wuxuu xaq u leeyahay meeshii uu ka yimid isaga laftirkiisa iyo qof walba Soomaaliya magaaladiisii inuu tala ka geysto oo uu ku darsado waxyaabaha socda. Markii la arkay xuuraanka dadka la dhageystay iyo qof la arka sida ay rabto iyo fikirkeeda waxa ay jeceshahay, ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho wuxuu qaatay go'aan ah in oo qof la qof walba oo wareesto ee Soomaali ah sagiir iyo kabiirba, iyadoo ololaha loogu talagalay 17 degmo ee mataqaanaa muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo qurba joogtaba. Waxaa marka Ilaahay maanta oo sabab nooga dhigay walaalkay Maxamed Axmed Cantoobo oo Bristol iyo aniga oo reer Bristol ah inaan ku bilowno magaalada Bristol, gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu yahay reer Bristol asigana. Marka Banaadir meelaha aan isleeyahay mataqaanaa in laga qurxiyo waxa waaye outcome-ka waxyaabaha ay soo saartay iyada isla Banaadir gudaheeda, hadday noqon lahayd dhaqaal, hadday noqon lahayd waxyaabo kale, sida bal hadda weli ma gaarin annaga federal system-ki. Haddana waxaa moodaa in wixii loo qaybaha ay si qaldan. Gobolka Banaadir marka xaj culayska saaran waxa uu quudiyaa gobollada kale, waana laga rabaa saas. Laakiin waa inaan marka hore helnaa furnaasho ay isu wada furan yihiin wax oo dhan, wax isku wada darsi maah meel lagu soo wada shubay, canshuur la wada qaaday, wax laga wada taliyo, lasoo yani istifaftiray, waxaas oo marki laisku helo dan Muqdisho oo is capital city of Soomaaliya, of course Banaadirna way tahay, wayna awoodaysaa markaas inay culayska qaadato. Waxaa muhiima aan dowladda usoo jeedinaa in magaalada Muqdisho ugu yaraan 150 la siiyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maxaa u leeyahay marka? Sababta u leeyahay waxa waaye magaalada waxay u baahan tahay, waa aragteen security problem ma jiro. 500 oo qofooda laga dhimatay, 500 oo qofood meeshay hal maalin ku dhinteen in sheegar Ilaahay ku dharsh. Cawdan waxaan ka hadlaynaa siyaasadda iyo maxay ahayd sidaan gobolka Banaadir maaragtay wax uga sameyn lahayn. Laakiin haddana reer Bristol ana gudoomiyaasha walaalaheen horta marka hore soo dhawaada in Cantoobo iyo Geedow in laftirkeena isweydiina waxba fiican, muxuu nooga baahan yahay gobolka Banaadir haddana reer Bristol? Maaha ayay kaliina wax ka sugnaa, maxaa annagana looga baahan yahay gobolka Banaadir, muxuu nooga baahan yahay? Waa inaan isweydiinaa.
ان هدي ما انت الى هنا نقوم كان واحد عن سيدي معلومه تدعين ما جيران ميل دغدغ او غرغارك دغدغ اما جوار دغدغ اما دبدمشكا ان كعاوني كرنو هدانا بريستول مغارده مقدس انا waxa jirta markii aan degmada imid laba shay oo aan qaatay oo ah mid koobaad dhalinyarada horta in la mashquuliyo wax macna la lagu mashquuliyo sportigan ugu horeey markii anagu itaal badan iyo awood badan laheen tartanka degmooyinka final aan imid waa bari aan naga qaaday oo saddex sano ugu dambeeyay laga qaaday mar finalka markii waxa way degmada hodan inay macna finalka timaado taariikhda markii ugu horeysay magaalada muqdisho xil habeen in la ciyaaro football waa bari habadiso hodan habadiso waxa muhiim ah laakiin magaalada muqdisho guuleysatay habeenkaas ilaa habeenkii labada waa 8 saac oo habeenimo garoonka lagu dhaxbaashaalay magaalada lug laga soo bilaabay ilaa waxa la sugu yimid muxuu aha taalada dhagax tuur taas waxay cadeynaysaa magaalada muqdisho meesha ka timid meesha hadda u socoto iyo waxa ay heegsanayso dhalinyarada magaalada muqdisho waxaa loo sameeyay dawladda federaalka ka timiday sidaad la socotaba in shaqaabuur loo sameeyo shaqaabuurkaas waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana loo idmaday gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyahan waxa uu idmaday gudoomiyaasha degmooyinka degmada Yaqshiid waxaa soo dalbatay shaqadaas 1700 oo qofood oo dhalinyaro ah walaalahan ayaa waxaa qayb weyn ka qaadanayay ama qayb weyn ka qaadan doona maamulka gobolka Banaadir oo doonaya inuu aruriyo xogta qof walba oo Soomaaliya u hayo sidii lagu horumarin lahaa caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xanaan shidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Bristol